بسم الله وكفى السلام الله عليكم أرضاد قيمة هي قاية عليه شانت قاردود ميلو البؤات كجوكتان دلب كيني أيان فولينينا وحانا قد البطان بوغا نيو كنسبتي في القديسي براكتس ان بروغرس إن آن معني كسر علينو سلايفا هران وانو أخرني لكن سي عضا أيوها ما دام وقتك وعريري هي ستمانكي أما تضباتكي هل أما اللبجر أيان اسأركي دونا اسلامركا أنا باسيجك أما قرمدا كلية أيان إذين فضوذين كرنا ما دام وقتك وعريري وحادنا مرول بقان نقلص عنكرتان يوتيوب كان هذا أدنوغا جيدان إن شاء الله تعالى A private conversation ودا شاكيسي خاصة أما ودا شاكيسي قارة Last week تضباط كي لصور دافي I went to أنيقو وحان آذي The theater مسرحة إيان آذي أما تياترك I had وحان هلي A very good seat فردي آدو ونك سنبان هلي The play عيارتو was very interesting وحي أهيد مد آد حيصة أولي أيي أهيد عيارتو I did not enjoy it كما آنان راحيسان A young man نين ير and a young woman إيا ناغ ير هوين ير إيو نين ير were sitting behind me أيا قداشيدي فديي They were talking وحي أحد ليين loudly سي كوري أما سي حوارلي سي قوح بضن أيا أحد ليين I got very angry آد إي آد بانو عراضي أنو حناقي أما آن أو درفي I could not hear ما آن مقلي كرين The actress جلي ياشا أما أطوري ياشا ما آن مقلي كرين ماشوا مسرح إليني I turn around وان ملي صدي أما وان شلاحي I looked at the man وحان لقتي أما أن فير شيء أما أن أعجي the man نينكي أيان فير شيء and the women ينأتي وحان أدقتي أما أن أفير شيء أنجرلي سعرلي they did not pay ما أي سنبحين any attention واحد درينا يديبين ملي سكستو أن أتشلاحي In the end, دبيا قدي قن إيه قبا قبو قبان قبدي آخر كي I could not parrot peer لبضو والله I could not parrot وما آنا دول قادن كرين وقو دبينتي دول قاد وما آنا يلن كرين I turn around again مركلا أيان هدنا ملي صدي وانشا لا أي مركلا معني دب وفيرش I can't hear a word. War anigu eray ma maqli karayo. I said, ayaa waxaan u iri angrily si arale. Waxaan u iri war aniga eray ma maqli karo. Ayaa si arale aan u dhahay. It's none of your business. Shaqa adiga ku taala maahan. Shuriyako ma'ahan Hawl adiga kutala ma'ahan Iya hawlaha marakibta It's none of your business Wahba kaaga mashaqa jiru The young man ninki yara Said Ayaa wuhu uyiri Rudli Si madah adayle Si madah awargilin okala'a Wuhu uyiri This is كاني وحاوي a private conversation كاني ووضا شاكيسي خاصة هدي ارياد انكلا ديگو private وقاس ولي بقاس اهوي conversation ووضا شاكيسي last week تضباتكي لصور دافي واي اسبوعي لصور دافي هدي اترادو اف عربي يا اف صومالي ادسكو درتي اسبوع عربي واي I went to the theater. Theater
waxaa weeye masraxa meesha fanaaniinta ay fanka ku soo bandhigaan. Seat fadhiga ayaa la SEAT fadhiga. Interesting waxaa weeye xiiso leh. Enjoy waxaa weeye ku raaxaysasho ficil waaye. Yang waa taqaanaan yar. Sitting fadhin waaye, seat fadhi waaye, SEAT sitting fariisasho ficil waaye, SITING. Behind waxaa weeye gadaal, hadday in front ay hore tahay, behind waa gadaal, beside waa dhinac, over waa dusha, on waa korka shayga dushiisa, overna wixii hawada haabaay. Where yaay? Loudly waxaa weeye si dheer, si xawaaro leh. Angrily si caro leh. Anger caro, xanaaq, dhirif. Angrily si caro leh, adjective waa. Waxaan dhihi lahaa adverb. Pay bixinta waa. Pay some money, xoogaa lacaga dhiib aad dhihi kartaa. Pay paid, pay bixinta waa. Pay waaye. End dabayaaqadii, akhiritaankii, ugu dambayntii, gun iyo macnihi gun iyo gunaanad maalahay, ama gabangabo waayahay. Peer ama peer u dulqaadasho, iyadoo qamriyana way jirtaa, oo carabta waayahan waxayba dhahaan biir bilaa dembi, khalad waay. Laakiin peer midda qamriga waa BEER, tanna dulqaadka ah. Peer waa loo akhriyaa, peerna waa loo akhriyaa, waa BEAR waayahay. Tan milicsasho waay. Haddii tan phrasal verb prepositionno macnihii meelayayaal lagu daro, uu macno badan yahay ergaas. Waxaan dhihi karnaa tan on daarid, tan of dimin, tan down, macnihii si kastaa loo isticmaali karaa. Tan run, tan round, milicsasho waayahay. Hear maqlid waa, HEAR. Sir tagtow dhammaatay waay, oo dhihid ah, say bay ka timaaday. Nen waa diidmo, nen waxba, none of your business. Business ganacsi waay. Business man ayaa dhihi kartaa nin ganacsada ah, ama business women ama naag ganacsada ah. Rude madax adayg waay, ninaa tintiisi jareera maaha. Madax adayga waxaa weeye qofka maskaxdiisa aan waxba gelin waaye marka wax loo sheego. Marka sidaasi daraaddeed, marka ly lagu darana rudely, si madax adayg leh waay, si madax adayg leh. Private waa qaas waan soo sheegay, conversation waa wada sheekaysi. Mar saddexaad aan kuu marayaa, kadibna macsalaama. A private conversation, wada sheekaysi khaasa. Last week, toddobaadkii la soo dhaafay, I went to the theater, waxaan aaday tiyaatarka ama masraxa. I had a very good seat, fadhi aad u wanaagsan baan helay. The play, ciyaartu was very interesting, aad bay xiiso u lahayd. I did not enjoy it, kuma aanan raaxaysan. A young man and a young woman, haweeney yar iyo nin yar ayaa, were sitting behind me, gadaashaydii fadhiyay. They were talking loudly, waxay u hadlayeen si kore ayay u hadlayeen. I got very angry, aad iyo aad baan u carooday. I could not hear the actress, jilayayaasha ma aanan maqli karin. I turned around, waan milicsaday. I looked at the man and the women angrily, ninkii iyo naagtii ayaan si caro leh aan u fiirshay ama aan u dhugtay. They did not pay any attention, wax dareena ma aysan dhiibin. I turned around again, mar kale ayaan sii milicsaday haddana. I can't hear a word, war anigu eray ma maqli karo, oy! I said angrily, ayaan waxaan u dhahay si caro leh. It's none of your business, shaqo adiga kuu taalla ma ahan, waxba taraysadaada maan shuuriyaako. The young man said rudely, ninkii yaraa wuxuu si caro leh uu u yiri, this is a private conversation, kani waa wada sheekaysi khaasa.
casharkeenii koowaad annagoo ku raadjoogna fulinta dalabkeenna si bila mushqaayad ah ilaahay dirtii. Walaalayaal, meeshaas ayaanu ku joojin doonnaa. Wiiggii waxaan kulmi doonnaa hal jeer ama laba jeer ayaanu kulmi doonnaa ugu badnaan. Waanu jeclaan lahayn inaan macnihii baaseejyada oo dhan aan akhrino iyo macnihii comprehension braces-ka iyo compositionada, laakiin waqtiga ayaa diiday. Sidaasi daraaddeed dalabkiina annagoonan diidaynin, haddana maarkaysa aynan dhammaystiri karin. Horey baan saacad saacad aan u akhrinay, hadda laakiin iskeen haddaa itiraahdeen macalin aadanow, macalinta iga daayo aadan ingiriisow, iskeenistii ayaan ka jawaabayaa. Arday fara badan oo Soomaaliya macnihii aan macalin ugu ahaabaa ila soo xiriirtay, waan ka fursan waayey. Marka sidaasi daraaddeed macnihii inaan idin hor imaadaa iska jeclaateen, laakiin waa kan wiiggiina hal ama laba mar insha allah baanu kulmi doonaa. Casharkeen halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa casharka private conversation ee koowaad, buugga practice and progress new concept english book. Afarta buugna waxaanu jecelnahay inaan wada akhrin doonno haddii ilaahay uu ka raali noqdo. Developing skills iyo fluence aan ku dari doono marka kan aan dhamaynana. Camalkana ilaahay dartiisi uu qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebbe uu arkayaa sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree sababtoo ah kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siinin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga koorna la kala qaato, ballantanadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama leh jannatul firdaws.